السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن ملك استوى جوكتان ونكدا ونسان تي في قرن كجوتي كسود ولا برامج كحيسة هلا يعيارها برامج كألا بحني صوت ديار يعني وآه محمد حسن يراب يا صاحب كحسن علم بوبو قد بدأ أن كسو قادم دون برامج كعيارها وحاكم ده هوريال كقرن إهير ككوباد ومرايا تدوبات كيسي سدحية طبنات قد بكلا بعد كسو قادم دون وحنقن دون صعد لغي قبطي مغالا داسي داي قطب كسد حاد ان كسو قادن دون وحنو قندونا كورونيك عيدا مدى إلى لدى جمهوريا كورونيك محمد جامع دعالي أو حفيز كيسا كو قابلي لمدى أوريان يكو قوليستي أردكي كو بيلاتانات عربتا إيوكي شنيت وكا كيلومتر إي جبوتي تلكم إيو قدو بكالي أو حيسالي برامش كعاوة وحا مرتي إيوكو عبد عبد الله بوح أو أرديان لنا جنيورك oo isoo ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuuriga oo ku guuleystay ciyaarii 20-aad ee carabta ee ka dhacay caasimada dalkaasi Sancaa 6 Febraayo sidoo kale barnaamijka waxa noogu marti ah Aadan Roble Jaamac oo isaguna kaalinta labaad soo galay oo ka tirsan ciidamada qalabka sida kaalinta labaadna soo galay oradkaasi barnaamijka caawa qodobada aan ku soo qaadan doono ee qodobka koobaad wuxuu noqon doonaa horyaalka qaran ee heerka koobaad ee kubadda cagta oo maraya toddobaadkii 13-aad iyadoo maalintii jimcaha iyo sabtida la ciyaaray hadaba ciyaartu horeysa toddobaadkan waxay dhexmaraysay kooxda marsada caalamiga jibuuti iyo kooxda arxiba kooxda marsada caalamiga jibuuti ayaa kaga badisay 8-0 ciyaartii labaadna waxay dhexmaraysay Horizon de Djibouti oo iyadu si lama filaan ah uga badisay kooxdii 8-2 iyadoo kooxda 8-2 ay toddobaadkii hore barbardhac la keentay hoggaanka horyaalka qaran jabuuti cidda hoggaaminaysa ah jabuuti telecom oo barwaadac ay la keentay laakiin ciyaartan kooxda horizon de jabuuti ayaa iyadu kaga badisay 2-1 ciyaar saddexaad ee toddobaadkan waxay dhexmaraysay jaamacadda jabuuti iyo kooxda gendarmeriga jaamacadda jabuuti ayaa laga reeyay 2-1 waxaana badisay kooxdii gendarmeriga maalinta sabtida hayna ciyaarta aad kulusiga waxay ahayd mid ay dhexmaraysay kooxda jabuuti telecom iyo ilaalada jamhuuriga ciyaartaasi oo ahayd mid aad u wanaagsan oo dadweynuhu ay aad uga soo qayb galeen haddii ay noqoto dhinaca televisionka haday daawanayaan iyo haddii ay garoonka dhex joogaanba hadaba ciyaartaasi waxay ahayd mid ay ku tartamayaan labada kooxood inay horyaalka sanadkan ay hantaan oo iyagu ah kuwa ugu dhow ee horyaalka hanan kara hadaba ciyaartu markay saa u bilaabantayba waxa ay kooxda ilaalada jamhuuriga 15 mirir u horeysay ay xooga ay saartay kooxdii Djibouti Telecom daqiiqadii 8-aad waxa uu ka soo helay ciyaartoyga Hirir Musa Hirir laakiin kubadaas way u suurta gali weyday oo waxa qabtay ciyaartoyga Jeff hadaba kooxda ilaalada jamhuuriga kubad qurux badan ayay inta ku soo bandhigeen iyo kubada in badan isku ceeshanaya daqiiqadii 9-aad diban ayaa kubad qurux badan ay kubadaas uu ku laagay laakiin kubadaasi way garamartay isla daqiiqadii 14-aad waxa heshay kooxda ilaalada jamhuuriga Maxamuud Jaamac kubadaas oo birta ayuu ku dhiftay kubadaas uu suurta gali weyday saddex fursadood isku daba xigta ayay heleen kooxda ilaalada jamhuuriga laakiin daqiiqadii 15-aad Djibouti Telecom fursadii ugu horeysay ayay heshay kubadaas oo la soo ka soo weecatay dhinaca difaaca waxa helay ciyaartoygaasi Sharma Kamiyaad oo goolkii uu horeeyay u dhaliyay kooxda Djibouti Telecom sidaasna waxay ku noqotay 1-0 kooxda Djibouti Telecom waxay raadisay inay difaac gasho ay ku ciyaarto ayna ku dhameystay ilaa 3 oo horeysa ciyaarta laakiin kooxda ilaalada jamhuuriga waxa halkaasi ee xana lagu xanaaqay ciyaartoyga Maxamuud Jaamac halkaasi rigoore lagu warsamay kubadaas waa loo tuuray Maxamuud Jaamac kubadaasi uu ka dulqaatay golkii horeeyay golkii uu badhac laakiin kubadaasi waa xadad kaga soo saaray oo goolka kubadaas waxay noqotay balanti ay noqotay balantigaasi waxa lagu xanaaqay ciyaartoyga Maxamuud Jaamac Maxamuud Cumar Jaamac ayaa kubadaasi qaatay Maxamuud Cumar Jaamac isaga ayaa laagaya Jeff golkaas golkiiba badac mu noqon mise golkaas waa laga qaban kuli garsooru ma afuufin labalka badaasi Maxamuud Jaamac badaasi golkii uu qabsaday ee qaybti horeysa ciyaartana sidaas ayuu ku dhamaatay hadaba qaybti horeysa ciyaarta qoysa ku dhamaatay waxaan halka wareysan ka soo qaadnay Sharma Kamiyaad iyo Maxamed Buux oo ciyaara kooxda Djibouti Telecom igoo diibanaya sida uu arkaan qaybti horeysa ee ciyaarta waxayna hadaladoodu ku yiraahdeen sidatan sharmaaki ka waran goolkii hore ayaa u dhaliyay kooxda Djibouti Telecom hadda waa qaybtii hore ee ciyaarta bal ka waran een waa ruu goolka uu dhashay laakiin ciyaartu aad bay u adag tahay 4-ta mirir baharay een 4-ta ka hadba wixii dhacday Allahu yaalam waxaan laakiin jecelnahay inaan ku guuleysano oo ciyaarteedana yar hagaajino inay kubada naga yar haystaan bad yaa loo maleeyaa 5-ta mirir oo dambeysay dhinaca ciidana lagu ciyaaray kokastaasi walwal minigu haysta may ciyaarta strategy ee sidaa ay annagu waxaan ilaalinaynaa
aan hadaan barto baxnay hadaan badnaa labadaba nasiif fiican ayaan leedahay marka anagu xisaab baan ku jirnaa inaan waxaan haysano ilaalino ee waxa kalena daadaan helaan doonaan hadoo la raadiyo walaah والله يرتد والله بكلم أحد وين أدل كا جمهورية جبتي كجلا والله إذا مرك وصل دلها دي ذكر وادنا تبدأها بكلم وين صار له ما دوي جلا مرك وصل دلها دي ده حي والله ما بكلم وفي عم بنا ملان جبتي يعني ساشنا فرت كده مدير إيه حري إن عند كل ما سنا ونا نكو ديفنس يرتد لنا إن كل ما سنا يا رجينا سيدوك له وح أن سمينا إن أن كسو قادنا ورسيال دويني garoonka joogay iyo ku labada kooxood kala taageeraayay waxana wareysigaasi noo soo sameeyay saaxiibkay xasan cilmi buubu wuxuuna u dhacay sidatan maxamuud waxa maanta waxa weyn ba garoonka ka socda waa JRT iyo kooxda asaas telecom balka warran sawir garto waraqsa walaal qaybsad buu qorax badan tahay waxa weyn waa labadii kooxood ugu weynaa dawladanka sanadkan waxaan malaynayaa maajkan bay ku xidhan tahay qoladii badisa ayba hididiyay leen sidoo qaadi lahayn waxaan malaynayaa cala si waxna inay gacan sareysa maadaama in aftankii ku wada soo gooliyo waxba bal weyn weeg doonaan dad waxay ay ku dhamaatana waa ciyaar aad u fiican waxa la arkay labada team inay qolona defensive aad u tahay qolona ay offensive ay ku jirto ilaa imkana Cali Sabiix defense-keega si fiican baa u ilaalinaysa attack-keegana dee opportunity ka hesho inay ku dhifato ay goolka dhaliso ilaayimka Cali Sabiix baa si fiican ciyaarta u maamulaysa wali aan waxaan taageersanahay maxay kooxda ilaalada jamhuuriga marka ciyaartu ciyaar ma dhow imika mito kala noo haray insha Allah imika inta noo hadhay waan ku riyeynaa hadiyar baan nahay waa ka soo laabnay tribiika waan buuxnaa gii waan dhanahay ha taageerayaasha gii in yar baan noo hadhay ciyaar waa gali dambada hal gool baa ku jiray hal gool waan ka gacan sareynaa ayo walaal shambona anagu ma qaadayna السلام عليكم ولالكي حسن أبي وحن كل هاي أدي أدي بنقول فرح سنة وأنا رجيني شابيوغ إن قاضي وأنا القاضي فولدي بالرحيل فرحتي بالهاي وحكي السبب وما ذا هدي إلى هاي راهو هاي ما دتك ما كله كاس ورجل محل ذا أبد يعني وحوايا سمر بالهاي هاي قولهم بالهاي هاي وحيد ده بعد يتكلم ونيجتي ككلا ده دورة مصطفى محمد عمر بالهذا أنا قارب ليكان سبورتيرين ده ما له غزمة إمك بلانتي وأود عاي waa ugu galay wada nasiibka karosayk minute ba haray karosayk minute ka kii ilaahay guusha u raaciyo waa la eegi doona anagoo guardia ficil iyo teeranka waa laga muujin ay sidaa man anagu rajaynayna ciyaal fiican waa soo bandhignay premier mitongi teeranka Cali Sabiix kuma jirin teeranka sambol bay ka hayeen denzel mitona mooyaan da waxa dhacaya waan eegi doona insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim fuad muumin cali leedo oo taageeraha asaas jubtoorkum taageeraya marka maanta ciyaarta soo dhacday wada iskaashaya ayaa si fiican buu socotaa waa haafkii labaad bal soo gudbi doona sala deezey mito loo yaqaan afka qalaad marka insha Allah waxa leenahay najurba noo fadhiyan oo waan badan imika difaac ma ku ciyaarinay wasadkeena anagoo doonina hulyaalka saa ku qaadno baaskeey ku xadeen inaan qabtaan anuna ka yeelin meena laanay gool labaad iyo gool saddexaad noo soo socdaa oo ciyaar qurux badan soo bandhigid insha Allah insha Allah wadata bas haddaba qaybtii labaad marka la isku soo laamay labada kooxood dardar cusub ayay handaran la soo baxeen labada kooxood waxay ku tartamayaan maanri horyaalka qaran ee heerka koobaad sanadkan iyadoo sanadkii horena ay kooxda Jubilee Telecom ay ku guuleysatay ahayd daqiiqadii 8-aad waxa uu kaasiyo halay ciyaartoygaasi oo kubadaasi soo weeciyay laakiin kubadaasi madaxa ayay uga baahneyd in lagu weeciyo laakiin way garmartay kubadaasi Jeff ayay garmartay oo u suurtagal weeyday inay dhalato laakiin kooxda Jubilee Telecom daqiiqadii labi iyo toddobaatanan gool qurux badan ayay isku soo dhiibeen goolkaasi wuxuu ka soo bilaabmay ciyaartoygaasi waxa laga soo boobay ciyaartoyga Hirir Muuse Hirir waxa ka soo boobay ciyaartoygaasi Waciis Daud Cabdirasaq ayuu dhiibtay Wahib uu sii dhiibay Cabdirasaq Bandar uu ku celiyay kubadaas Wahib ayaa loo sii dhiibay si qurux badan ayuu goolkaasi u dhaliyay sidaas waxay ku noqotay labi iyo ibir kooxda ilaalada jamhuuriga halkaasii ayay ku neejabtay oo ina ka soo kici kar weeyday laakiin kooxda ilaalada jamhuuriga waxay rabtaa in ay ugu yaraan ay iska soo bado gool daqiiqadii 96-aad waxa gool helay ciyaartoyga Hirir Muuse Hirir kubadaas uu ku laagay laakiin waa u noqon weeyday sidaasna way ku dhamaatay ciyaartii waxana badisay kooxda Jubilee Telecom oo kaga badisay kooxda ilaalada jamhuuriga 2-0
garoonka ay ciyaartoyashaasi ka soo baxeen iyagoo dhamaan ay u soo rakeen dadweynaha halkaasi taageeray labada kooxood oo iyagu sacabka u qaraacay iyadoo halkaasi ciyaar aad u qurux badan labada kooxood ba ay ku soo bandhigeen dhamaantooda halkaasi salaanta iska qaadeen midba midka kale u taaniyadeeyay sida ay ugu markaysay u suurta gasho in ay horyaalku u sii socdo ayna ku jirtaasi fair playga kubada cagta ee adduunka hadaba ciyaartii afraad ee toddobaadkan ayaa iyaduna ay dhexmareysay kooxda tajora iyo kooxda dakhil kooxda tajora ayaa kaga reysay kooxdi dakhil 3-1 bal marka la hadaan eegno dhinaca klasmoga waxa horeysa kooxda Djibouti Telecom oo leh 73 dhibcood kaalinta labaad waxa ku jirta kooxda Geel Battle 29 dhibcood ayay leedahay kaalinta saddexaad waxa ku jirta kooxda Marsada Caalamiga Djibouti 72 dhibcood ayay leedahay Jenar Mariga ayaa kaalinta afar soo galay 20 dhibcood ayay leedahay dakhil ayaa kaalinta shanaad ku jirta 19 dhibcood ayay leedahay kaalinta lixaad sidii Colas 18 dhibcood kaalinta toddobaad Horizon Djibouti 13 dhibcood Tejora ayaa kaalinta sideedaad ku jirta 12 dhibcood ayay leedahay Jaamacadda Djibouti ayaa kaalinta sagaalad ku jirta 10 dhibcood ayay leedahay kaalinta ugu dambeysa waxa ku jirta kooxda Arxiba waxay leedahay wax dhibic ah male qodobka labaad ee ku soo qaadan doonaa barnaamijka ciyaaraha waxa laga qabtay magaalada Sidaay ee socod halkaasii ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan waxa arin anta ku saabsan noo haya saaxiibkii Xasan Cilmi Bubu boqolal qof oo isku yimiday qurxintii iyo dib u soo noolayntii ka intaasi dhay waxa kamid ah dadkaasi saddex wasiir oo xukuumadda ka tirsan wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar wasiirka gaadiidka Muuse Axmed iyo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Xasan Axmed Bulaale waxaana ay ka qayb galeen tartankii ugu horeeyay ee socodka lagu talagalay ka intaasi dhay waxana madaxdaasi degmada gobolkaasi Tajura sida gudoomiyaha Cabdul Malik iyo gudoomiyaha kale ee maamul goboleedka iyo shicibka reer dhay iyo xildhibaanada qaarkood ay u midoobeen sidii ka intaasi dhay ay dib ugu qurxin lahaayeen waxana barnaamijkaasi hormuud ka ahaa engineer Baragoita Saciid mas'uulka mashruuca dib u soo noolaynta ka intaasi dhay socodkaasi qoondooniga ee lagu magac daray dhay iyo kayntii oo dib loo dardargelinayo wax soo saarkaasi u wanaagsan dalxiiska gudoomiyaha gobolka Tajura ayaa halkaasi isagu ka hadlay waxana uu sheegay in degmadaasi dhay ay fiican tahay in dib loo arko kayntii dhay ee la oran jiray la fooqay diday oo dad badan ay garanayaan qiimaha xagga deegaanka iyo dalxiiska ay ku leedahay waxana socodkani maanta uu haabu yiri mid lagu muujinayo xagga dalxiiska qaniyada dalkeenu kaynta dhay ay ku leedahay fagaarahaasi oo bilicduna aad iyo aad ay u sarreyso koronelka ciidamada ilaalada jamhuuriga maxamed jaamac ducaale ayaa ku qaabilay xafiiskiisa uu ku leeyahay xerada ilaalada jamhuuriga oo ordiyanadii ku soo guuleystay ciyaarihii koobnaad ee carabta iyo orodkii 15 km ee Djibouti Telecom labada ciyaartoy oo kala ah Cabdi Cabdullaahi Buux oo isagu ku soo guuleystay ciyaarihii koobnaad ee carabta ee ka dhacay caasimadda dalkaasi Sanca ee lagu magacdaray orodkaasi cross countryga oo isagu kaalinta koobaas soo galay oo bilada dahabka uu soo qaaday wuxuu kaloo qaabilay koronelka ciidamada ilaalada jamhuuriga محمد كرني محمد جامع دعالي إبراهيم عبدي عمر أو يسوقنا عيار أوريديان يسوقنا كوجول يستي أورد كيشان يتمكن كيلومتر إيه جبوتي تلكم لبدر أوريديان إيه وهالكاسي بلاد إيه ولي بجيك وقتلي وحنا كل ديري جلي إن أي مركز تا أي جول كانان عيد مدى إلى لدى الجمهورية أوريديان دود إن يسوقنا تاجر دي سلكرب جوجو هذا بع محمد جامع دعالي أو يسوق كبرنا يا أي هالكاسي كهذي وحنا دردو يكويلي ساتن كل كوجو رسا واحد هين أوريديان كي قرنك kuwi astaanta wadanka meel kastood ka orodaan astaanta wadankeena ee calankeena sare u qaadiyay ayaa tihiin waxa tihiin orodyahankii wadankeena ee qaranka ayaa tihiin ma tihiin inaad tihiin rag ciyaartoya oo orodyahan ka tirsan ciidanka ilaalada jamhuuriga kolka ugu horeysa waxa tihiin inaad garataan inaad tihiin orodyahankii qaranka kuwa meel kastoo ay ka ordaanba astaanta wadanka sare u qaada anoo fursad u haysan maalintii dhaweyd inaan niimaado wasaaradda
hambalyo ayaan in isoo jeedinaya horena anoo ni hambaliyay mid kale markasta oo farxad itimaadaba inaan niga qayb galo oo inigu dhiri galiyo waxay ino hor yaala iyo waajibkiina aad gudaneysaan ee wadanku inagu leeyahay ayaan jeclahay marka halkani uma iman inaan hadal badan ka siiraaho oo qodobad maahay waxaan halka ka jeedinayaa ee labada kelmadood ee dhirigelinta ah inaan in tirtirsiyo inaad horumartaan weeyaan midhahani waxa weeyaan aan guranayni shanta sane u dambeeyay waxay ka mid yihiin iskoolka Cali Sabiix madaxweynuhu ka furay espoor de tiitka midhihiisi weeyaan shanta sane u dambeysay waxa wadanku magaranaysay midhihiisi weeyaan waxa socday inukuna kuiba detin fikradaas hadeenay jirin oo waxa weeyaan sidii loo hela ama loo garan kara nuku inuu orodiyaha yahay inuu mustaqbal leeyahay in kale way adag tahay laakiin dewad aragteen iskoolka ka kubad baa laga bilaabaa ilaa ma jaamacad buu socdaa sidaasoo kale weeyaan orodkuna iskoolkaasina waa saas ninka berri mustaqbal leh halkaasi ayaa laga gartaa deedoo halkaasuu ka soo baxayaa macnaheegu iskoolku waa saa weeyaan maahise waxa weeyaan waa la neeriyanayaa oo buuro un baa laga ridayaa oo meeshaasoo sidii xeraan ku jirnaay oo maahin waxa weeyaan rag akaadimida orodka ku jiraatiin orodku ciyaaraha fudfud baa lagu daraya laakiin sidii ciyaaraha fudfud kuma jire sidii Ibraahim ba sheegayey hameenkii dhaweyd orodku wax fudud maahin marka orod la yidhaahay wax fudud maahin ciyaaraha fudfudud baase lagu daraya waxa la yidhaahay ciyaaraha fudfudud bay yidhaahayn raggani maganaysaayay in sportigu maahin waa adag yahay waxa weeyaan horey waxaan igu sheegay inaad hanan kartaan gaari kartaan raggii orodyahanka ee Djibouti u ordi jiray halkoogii inaad gaari kartaan mustaqbalkana aad leedihiin oo aad yaryar tihiin waanad gaari kartaan berri waxaan dee hadalkay ku soo gabagabinayaa wixii loo dadaalaba waa la gaadhaa oo dadaalisiin dadaalkiina waa inaad gaadhaan kuna fikirtaan mar kastana ay ku jirto niyadiinu farxad niyad sami aad ku hanataan halkaad ku socotaan hambalyeenayaa wasaaradda dalintii ciyaaraha wasiirka iyo dhammaan kalkaaliyaashiisa anuna iloobin nin aan daalino gohar xamedu la yidhaaho oo sekretary generalka dhammaan waan hambalyeenayaa wasaaradda talabaad waxaan iyadana hambalyo aan iloobin u dirayaa federation d'athlétisme-ga dhammaantood oo uu ka madax yahay sheekhu ayaan u marinayaa hambalyo dadaalka aan joogsanayn ay ugu jiraan inay mar kasta ay soo xulaan
ciyaartoyga ciyaarahaasi orodka markaste ay ugu jiraan dadaalkaasi ayaa ku hambalyeynayaa waxaana leeyahay halka ka sii socdo ee bravo bravo baan leh ilaahay baa mahad iska leh maanta horta wax aad iyo aad iyo baan faraxsanahay waxa ka farxad badan ma jiro anoo u mahadnaqay horta madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Gelle iyo kornelkayga Maxamed Jaamac oo aad iyo aad igu qaabilay maanta xiradeedii oo si fiican iga farxiyay iyo leeyahay wasaaradda isboorka iyo wasaaradda isboorka maxay iyo ministerka Badul oo isagu aad iyo aad markaas ahay leeyahay hoobana la garab jooga iyo sheekho isagu markaas isna maxay dadan garab joogo anday doof noqotay adey kalaba aad iyo aad noo garab socda aad iyo aad baan wara mahadnaqay aan duulayaan ana aad iyo aad baan faraxsanahay insha Allah atleedada saaxiibadeena waxaan leeyahay saasi lacab insha Allah inaan maxaydan heer gaaran ina heer ka soo weynayaan waxa garan maxaydan meeday keenayaan iguna aad iyo aad buu fiican sida muhiidiin oo hore iyo Ramadaan oo iyaguna aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad waxu keenayaan muumin geelli iyo aan la Suleeman iyo Xiis Bashiir iyaguna aad iyo aad buu fiican maanta kaalmo fiican bay socdaan aya la Suleeman oo dhima liigi buu qaaday muumin geelli anti dhibo troas yaan buu baxay Xiis Bashiir isaguna uu bidiyay hambal iyo man leey intoodaba laanta xiriirka ciyaaraha ayaa soo gabagabeysay aqoon qororsi ku saabsanaa dhinaca kubadda cagta ee waliba dhinaca iskoolada waxaan halkaasi khabiir ka socda laanta xiriirka ciyaaraha adduunka ee FIFA ayaa khabiir halkaasi ka bixinay waxaan aqoon qororsigaas uu ka dhacay xarunta farsamo ee dalka ku taala Stade Municipal arrinta ku saabsan waxaan noo hayay saaxiibkay Xasan Cilmi Bubu munaasabad muhiim ah lagu soo gabagabeeyay toobaro lagu talagalay dhinaca dugsiyada waxbarasho ciyaalka kubada cagta sidii ay u qaban qaabin lahaayeen gaar ahaan heerka koobaad ee gobolka Carta iyo magaalada Djibouti ayaa lagu qabtay toddobaadkan garoonkaasi municipal ee ahaa ee noqday xarunta farsamo waxana toobarkaasi isagu yahay mid heerka koobaad gobolka Carta lagu talagalay caasimada iyo dugsiyada kale ee gobolkaasi Carta 24 qaybood ayaa ka soo qayb galay 3 xisho ayuu socday waxana lagu magacaabay Cour Cross Route Federasyonka Djibouti kubadda cagta ayaa soo qaban qaabisay oo horseed ay ka tahay FIFA do tababarkaasi khabiir FIFA ka socdo Jamaluddin Laarash la yiraahdo ayaa khabradiisa iyo aqoontiisa ardayda baraye 3 xisho ayaa ay socotay waxaana halkaasii joogay macallin Dr. Kilka Hadaway Dr. Ramsis waxa uu idinku yeeraya soo dhawayntiisa diiran ee caanka ah iyo adeeg hufan oo tayo leh waxa uu daweeyay ilkaha buka waxa uu ka soo qalinjibiyay Faculty of Strasbourg ee Faransiiska waxa uu furan yahay sabtidii ilaa khamiistii Dr. Ramsis ardayda baraye 3 xisho ayaa ay socotay waxaana halkaasii joogay macallimiinta qaar kood oo iyaguna ka faa'iideystay iyo dhalintaasi ciyaalka iskuulka hoose u badan ee baranayay oo in ka badan 80 arday ah oo waxbarashada aasaasiga dugsiga Djibouti iyo Balbalaba ay ka faa'iideysteen macallimiintooduna way horkacayeen waxaana halkaasii joogay gudoomiyaha federasyonka Djibouti mudane Suleeman Xasan Waabri iyo khabiirka FIFA ga Jamaluddin Laarash iyo madaxa xafiiska tacliinta aasaasiga ee wasaaradda waxbarashada qaranka mudane Cabdi Adreen waxaana munaasabadaasi iyadu way ahayd mid uu ka hadlay khabiirkaasi FIFA oo sheegay in tababarka caynkan uu yahay mid mudaba niyadda ku hayay in mar uu ciyaalka uu waxbaro Jamaluddin waxa uu sheegay inuu mahadnaqay gudoomiyaha federasyonka Djibouti ee kubada cagta Suleeman Xasan Waabri waxa kale oo intaas iyo uu ku daray xilka markii loo dhiibay in uu ku faraxsanaa isaga qudhidiisa Suleeman in mar uu ciyaalka wadankiisa uu horumar gaarsiiyo gudoomiyaha federasyonka Djibouti mudane Suleeman Xasan Ibrahim ayaa geestiisa isaguna waxa uu aad ugu nuxnuxsaday ahmiyadda la siinayo dhalinta reer Djibouti ku way suul ku jiray kuwa kalaba in kubada ay noqdaan kuwa si wanaagsan u qaata oo meel heer sare ah ka gaara waxaan ka socday iskoolka la yiraahdo Balbalad Balbalad Roo
horta anoo ku bilaabay bismillaah oo waxa la yiraahdaa maxamed faad saalax waxaan ka socdaa cafadweynta balbalee tetra waata waxaan u yimiday intaan ku ciyaaro kubad aan ku tababarto kubadda oo wallaahi waxaan arkay wax tiro badan oo aan sheegi karin waan ciyaaray si fiican baan ciyaaray aniyo walaalahay anna waan ku salaamaya bismillaahi raxmaani raxiim anoo magacay ku bilaabay yuusuf muuse cabdillaahi iskoolkan gelibitran ka dhigto kashanaad maantana selection ka soo qayb galay wallaahi fiican tahay ciyaartii hore waan igla bishay tii labaad tana waan badinay waa fiican nahay casharkana insha allah wixii kale dhaca waan eegaya dawada la xasuu gaanay falaqad barnaamijka ciyaaraha barnaamijka ciyaaraha saadu la socotay waxaa martin looga labada oreediyan ee guulo muhiim ah ka soo hooyay ciyaarii koobnaatrada carabta bal markii horeysay waxaan ku horeyn doonaa cabdi cabdillaahi buuxo oo isagu kaalinta koobaa soo galay cabdillaahi bal ka waran orodkii yaban ee koobnaatrada carabta ee ka dhacay ee 8 km ahaa ee ciyaaraha cross countryga bal ka waran orodkaas sidii ugu dhacay wallahi orodka horta si fiican buu dhacay horta ilaahay baa mahadis kale markii aan tagnaa ninka saaxiibkay ciyaarkeena maxaadanay intina jiray orodka markaan tagnay orodka anigu ma moodin doono wadanno badan imanayaan wadanno badan baa imidmana aad iyo aad u badan baa imiday oo meelaha 14 wadan baa imiday waad badanaysaan ismiilahayn anigu waan baqaynidii horta hadaa la iska sheeg waan cabsoonanay laakiinse saan doonin inay noogu dhacday dee suu maxaadana kooshkayga jaamac kale aan sheegayay uu lahaa maxaadana interreal jibuuti aba tiimba way isdaba gelaysiin uu lahaa sidii unbay noogu dhacday si fiican ayaa loo qabanqaabiyey aadi aad noo oranay deeshaan aadan haddaan adi ku yimaado adigana orodkaasi bal ka waran siduu ku ahaa markaad degteen ee hotel ku degteen iyo markaad garoonkii aad u dhaadhacday meelaha ku caymadayseen iyo bal ka war marxaladuhu orodkaasi lahaa bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay baa horta mahad iska leh wallaahi orodka maalintii ugu horreysay ee wuxuu ahaa orodkii ugu horreeyaan cross ka qayb galno isma aan lahayn orodkan wallaahi dee si badan baan u arkayo waxaan islahaa maa badin doontiin mana naga badini wadanadan ismaan garanayn oo dad wadano badan baa kasoo qayb galay maalintii ugu horreysay markaan wadanka tagnay waxaana na soo tusay meeshii teeraanku ahaa meesha teeraanku ahaa ayaa socodna nagu mariyey waan aragnay kolkan socodkii dhammaynana waxaan ku samaynay oo tarmo baan ku samaynay waxaan aragnay meeshii oo wallaahi dee si fiican haddii tole ayaan u aragnay dee u barannayna waxaas ni haddii tole wallaahi wadanadiina kasoo qayb galay isla gelinay dee wallaahi casbi fara badan baa nagu jirtay markastoon dees aragno wadanadana dee waa dowladda ku xaymadaysan ilaa waxaan ka koobnayn 8-30 qof oo dhinaca juniorka una marka intiin kuasoo qayb galay tunisia qatar oo kale masar oo kale wallaahi wadanada yaman oo kale orodyahano aad iska garanayseen may jirtay may wallaahi waxaa jiray oo laba orodyahan oon ku tababarin jirnay addis ababa oo jamac karacin ula tababari jiro qatar ordayay marka midi soomaali buu ahaa midna waa isaguna sudani aanu maleeyey marka labada intabaan iskarinayna marka casbi fara badan baa nagu jirto waxaan islahay intee raggan wala neegasite wala internationalka u eg saaxiibka igu hayay markastaba markaan hoteelka war ma seexanaya kolkaan ilaa ayuu lahaa war iska seexo waan badinayna orodkii ilaahay waa nal qabanay okay orodkii kolkaad bilowdeen gigta horeysaad dhe way kala duwantay markaa aad qaadeen sidee baa naigu muuqatay inay kabal sidee baa iskula hesheen afartiino inay kaalmadooda soo wala gashaan wallaa orodka horta markii la bilaabay debaarka joognay waan sii tashanay anakuna dee kulli ilahay rag buu naga dhigay dadka ordayna waa arkayna dhallinyartoodni waan tashanay orodka waxaan u daynay ilaa duurka ugu horeeya inay iyaguna sidaan aday rag fiican yihiin marka nin masar ka socday wuxuu naga yidhi 23 midhid baan leeyahay marka ninkan 23 ka midhid dee wuxuuna cross u yahay waxaan odhanay dee aan ku daba jirno san isaga horta waxa jiisana aduu fiican yahay markaan socono ilaa 400 mitir aan soconana waxay noqdeen raggii wax fiican waan ka arki weynay orodkiibaa dhulka iska yaalay oo orod xoog loo qaaday waan qowaay markaane saaxiibkay waan isla hadalnay cabdiba midee koonaan ka baxnay orodkiiba xoogu dhaqaajinay wixii fiicnaa o dhan wayna raaceen oo orodkii way nala dhaqaaqeen nasiib markay nala dhaqaaqeen orodkii aan dee beernina ilaa markaan sanksoo aanba 1000 mitir joognina haddeeda qofna ma soo raacin waxaan iskula baxnay inteedii joogtaankii sidii baan haddii tolo ku ogaanay inaan orodkan kaalmo fiican ka galayno amba aan saacad fiican samaynayno sidii baan iskaga soconayna cabdilaahi adiga markaad orodka aad qaadeen ee afar ku soo hadheen hantanadee tartankii ininki dhexdeedii waa hadalanay dhexeeyey bal ka waran tartankiin horta markaan saa iskula baxnay intiin reer jibuuti yaan soconay haddeeda khalaas jibuuti way guuleysatay inaan isdaba galayno waan isgaranay markii haddeeda khalaas intiinni waa isku fikirnayde markii dambe ani ninka saaxiibkay iyo maxaadana ibraahim yaa isla baxay ninka yare saaxiibkay kale maxaadana xuseen in yaroo yabanya ayaa isku haray ayaa kaalinta shanaad isku haystay marka ani aadan baa isla baxsanay
كليو جودن بيدا انتي ريج بيتي واكلا بحسنات ما هذا بقى انه واحد بدل مكلي ورين ما سكان ورد ما يورد كيو هري ديو دغو بحدين نكو اورد كيو هري كروس كيو هري كسو قيب غلي انا اورد اورد لمره هور وحاتي قدر 100 متر ما كقيب غلي وحان باهي كانت شنات marka waa cross kii ugu horeeyay ka soo qayb galay manta aan tagay ee si fiican ugu dhacay aan si fiican ugu guuleysay gormaad ugu horeeyay ka bilowday anuu waxaan bilaabay orodka maxay dhanay demilsaadkii baan bilaabay marka demilsaadkii markaan bilaabay ilaa intii oran day waan shaqayn jiray halka ay koolka madaxweynuhu furay ku yeelan maxay dhanay soontarka soontarka ayaan ku jiray san soontarkii ugu jiray markii dambe jeertay ay qaadatay markan orodkii fiicnaaday kadibna si shaqadii aday taa si uu moosi wada day taabitaab si uu moosi wada aadan adiga balka war orodka waqtiga bilowday ilaa hadda joogtay والله أردك أورت واحد بلاوي لابد يكون طبعاً كي بشيء تمناد يا أردك بلاوي ده والله يدي حب ما أمشي على أردك وحن إسلها والله أردي هنا بدن مركع أيان لا عبدي وكل صانتر كوجري يا أركي جري ده يقطر ما بدن صمينه ونوت كجري وانلت والله وانلت شقين جري لكن هو قد كان جروح سؤال جري طلع مكرك وها مكيني سيد واسد إلى دمي لابد يكون يكوب طبعاً كي وحوجها أذك بوجها باس يا أردك مكيني سيد سؤالني هذنا وحوجادي كوشش كوبان كنا نو كناي soontarkana wallahi waxa igeeyay doktor jaamac oo markii isagu haa wasiirka ciyaaraha sportiga ayaa igeeyay soontarkii baan tigay wallahi haddii tol kooshashka gacanta ku qabtay markii washiga qabteen in yar ka bacdi wallahi saacadahayga saacada ka fiican ayaan ku orday laakiin markii imiga adis la toobarinay sida ayaan leeyo muumigeel leeyahay xis ka war yani halkaas ragaas wala toobarinaysa oo gaari kareysa waqti ma islaahay wallahi waxan markasta ku aaminay wax horta waa nin saada waxa saacada adduunka sameeyay markasta waxan saaraa qofku kuma dhalin orodka oo keen waxu ku keenno dadaal markasta waxaan isirdeey marka ayaan la iyo muumin geeli iyo xiis aan la toobarinay adis jamaa karaxin baa toobir jiray waxaan u jiray anoo naftu iga baxsan tahay wallahi de horta indhaha macallina kul kasta naftu iga baxsan tahay u jiray iyagu way dadaalayna dadaal waan moral baahin jiray ragga waan xajiso go xajinaheen jiray alxamdulillaah inta wallahi waa kamaatalante muli ugu horeeyay markay ugu horeysan maayeen marka lan ka qayb kale ahayd iilka moor ayaan tagayayd waxaan ka keenay qofkii saddexaad baan baxayayd biladaan haasta ayaan soo qaadayayd wallahi markaygi ugu horeysa hayeen wadan kale ajaniba aan tago aan ku ordo laakiin waan badin lahayn orodkaana wadi markaa waxaan ku dhacay meeshan karin weyn ee baan ugu dhacnay in kale ilo ordeeyba oo jibtaan mustafa maxamed ismaaciil balaara waa isaguna kaalinta labaad boo baxay markay wallahi runtii juniorki ba hadda socda waxaan si ognahay in ay orodyanadan juniorka qaybta juniorka ay iyaku ay isku loo diyaarinayo in ay keenan minimum ay ka qayb galaan ciyaaraha shoomnada afriga ee ka dhici doona dalka asi ee marok gaar ahaan magaalada marrakesh iyo waliba ciyaaraha shoomnada dimoodka oo iyaduna dhinaca dhalinta ee juniorka ka dhici doona dalka asi mareykanka xagaaga soo socda dhalinyarada waxa laga sugayaa in ay minimum ay keenan hadda waxay tagi doonaa adis halkaasoo projectiga adis ay ka qayb gali doonaan si ay minimum ay u keenan taasina waxa ay isla kaashaday wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha iyo laanta xidhiidhka ciyaaraha fudud uu ka yahay maxamed axmed sheekho madaxa kulay ordiyanadu way bixeen waa soo laabanteen laakiin haddana koroneelkaagi baa ku qaabilay oo bilad ku siiyay iyo dareftarkii maxay ku dhalisay wallahi horta koroneelkaygu mar walba gacanta ayuu saano waaya nikasto wuxuu yiri bilad meerka keena waa orod ku guuleysada sida ayaan u maxaydana xuseen aadi aadi yuu noofinoosay markii hore aadi istagnay halka markaan ku shaqeynay isaga wax waliba naga bixiyay oo naga yeelay halka aadi sababa intii jeerta dabadii qof jeerta aan ku haynba markay aadi sababa si fiican ayaan u soo shaqeynay bil iyo bad aadi aad bisagu noofinoosay horta dhinaciisa koroneelkayga waan mahadnaqaya kulay ciyaaro kala diyaarin doontaan hadda adis baa ku laami doontaan bal ka waran shaqada handan halka nigu sugeysa waan garanayaayo shaqo aad u adag leeyaan laakiin maanta waxa ku iloobaysaan de midhahaad guranaysaan ayaa ku iloobaysaan dhibaatada iyo kulaylka iyo uu leeyahay toobarku wax waliba horta dadaal buu baahan yahay magaran dadaalkayga markaa inta insha Allah ilaahay inuu ku garab galaya marka shaqada taala adis sabab qof waliba iska garanaya taladada jibuuti shaqo fiican ayaa taala marka imika juniorka wayso anduna ma nigeer insha Allah antu ilaado marka insha Allah marka halka tagno dadaalkeen inaan muujina doonina on ayaan la Suleeman meeshu isagu gaari meel ka sareysa inaan gaarna doonina insha Allah dadaalka dhigo antu ilaahay ka dhigo kulay dadaal haaj abas gaara waan dhaafa aadan ayaa istiraada qofkaas ku dabadayo oo ma garanaysaa tusaale ku ah oradeena rajibti wallahi oradeena rajibti oo badanihin ahmed salaax oo kale sida aabay oo kale ordi jiray roobal jaamaha oo markaas waxaan ilaahay halkii uu gaaray meel ka sareysa gaad laakiin ordiyaha ma xog u xiseeyay oo halkiisa goormaad gaari doonta
ordayanka wuxuu dhashay dalka Ethiopia gininis bikiil ninka la raayay 19,000 ta ku bar koor ka haysto ninka markastaba isku ekeysay oo raa ninka goormad gaari doonta halkiisa de alxamdulillaah waxaan dadaal buu baahanyahay de insha Allah waan ku rajaynayaa inaan halkiisa gaaro amba aan saaxdiisa aan u dhawaado amba aan keeno laakiin markay dadweynahi markaad ka imateen Yemen sidii dadku elaborkani ugu yimaadeen ni soo dhaweeyeen runtii geesiyaal oo kala sidoo diban ni soo dhaweey runtii geesiyaal baa tii madam oo wadankii aad u soo hoysan bilado iyo sharaf iyo magac u soo hoysan oo calankii jiwitaalka ka dhex taagtaan intay dowladadu ka soo qayb galay oo naga bilije badan oo naga maalbar oo naga dad badan hadana inuu ka dhex muuqataan runtii waa sharaf sharaftaana in ka horta markaa uu horeeyay iskale horta wallahi ismaan lahayn halka Yemen markaa joognay safiirkeena ayaa markasta boo saanu garab joogay hooyo hiibna la garab joogo macala dharka dhalinyarta jaamacadda halka ka dhigato wayna ad joogeen markasta inuu imanayeen marka isma aan lahayn anagu wallahi de waxaan isoo dhigin ma laha qolay qoladii dawladda sida wasiirka qahyaaraha amba president ka tarso ga televisionka qahyaaraha umbaan isoo dhigin ma laha laakiin marka arkay shicibkii Djibouti oo digadii xiray oo joogo oo noo saabaynayo nisugay marka arkay ashuur kala weyn ba igu sii dhalatay ba wallahi de wanaagu ku faraxsanahay de shicibka Djibouti anuu hunada waan garab joogna markasta ee ka waradista taariikhdaas ay ku la muuqato wallahi horta saw aan sheego hor muqaahibay anuu waxaan salaade markaa elaborka dhaadhaadiina waxaan soo dhaweynay wasiirkii iyo sheekhi iyo intaan aanu gusugay ilaa aan arko shicib dibadii amiran arkay magaalada ilaahay nagu sugeysa markaa wallahi shucuur weyn bay u dhalisade anoo dibada maanta lagu sugo shicibka Djibouti oo dhan ii taagan aniga oo saaxiibkay tumay yaan waan ku farxad wallahi aad iyo aad baan u farxay xagga xaka sareysan insha Allah waan rajaynaa maalinta kamid aan insha Allah saasi ilaahay nagu sugey yaan rajaynaa insha Allah kulli wax ka sabab dadaal bay ku yimaadeen dadaalkaasi ininka ayaa galay waan nila garab galo oo maaliyadii iyo maalintii salaanta xilka ciyaaraha ee wasaaraduba way nila garab joogan kulli Djibouti waxay caan ku tahay oradada oradadaasina waa mid dabareysa adduunka markay saaya calanka bareysa dadka bareysa umada reer Djibouti bareysa kulli waxa rajayn doona in oradan reer Djibouti dhamaantood hadda waxaan noqonay dad hadda abitaya la soo diro oo markay saaya orada kasoo la qabanay ama ha noqoto shamada afriq ama ciyaaro markay saaya meeting ha noqoto waxa la soo diraa abitay inay ka soo qayb galaan markay saaye dhalinta reer Djibouti oradeenada reer Djibouti inay ka soo qayb galaan taasina sharaf ayay u tahay dalka inigana sharaf ayay ii tahay sidoo kale runtii waxa ay isaguna kaalin muhiim ka qaata tababaraha jaamac kala ciib balka waran tababaraha wallahi waa tababarxu u qaalisan wallahi marka hadii joognay si fiican inuu shaqaysiinayay inkastoo shaqo badan kala tagnay cali sabiix kooshashkii kubaanka ay xog iyaguba noo tababareen kulkan halka tagnay xog inuu shaqaysiin jiray markasta wuxuu nagu dhiirigelin jiray Yemen marka tagtiin orodka crosska oridi inkastoo crossan lagu garanin aad oridi orodka crosska ininkaas taba galay ininkaana kaalmaha ugu horeeyay soo galayo kooshka ku deeyay koosh wuxuu haaday 2 sano ugu dambeeyayna iska daba qaaday ninka adduunka ugu qatarsan sidoo kale ayaan la kaalmaha saacad fiican ugu sameeyay oo tababaro waxaan islaahay kooshkii uu arkay uu yiri murmaami doona kulku rumoobin wallahi waxaan oranay iyo kooshkii digdig nigu celiyay ka warradiga ee jaamac warran weyn kooshkii horta jaamac karaan mahadnaq weyn bii gudiyay aniga garanays si fiican buu shaqaysiinay markii halka aad isoo joognay si fiican buu tobaray sidii ay sheegayeen way dhacday wuxuu intina reer Djibouti ayaa isoo daba galay buu inkastoo isagu ordada naga garanayo ayaa yiri ordada intaan way daba galaysiin buu sidii ay u sheegayeen way dhacday marka isagu horta inaan noogay anaga jacelba oo marka sala shaqayno maadaama uu ficil buu gelinayaa si fiican buu shaqaysiinay ayaa la soconay heerka wuxuu ku gaaray way isaga ayaan soo markii isaga loo geeyay waa ka iskaarkii saacadda adduunka inuu la qabsanayo urdiyanada saasi lacag ayaan doonnaa anaguna aan la qabsano markuu isaguna shaqaysiyo ficilna ku gelinaya si fiican ma shaqaynayo dowladda isaga waa in aadna ku salaama kelmaddu ugu dambeysay ayaa mahadnaq u jeedinahay adoo ka faa'iideysanaya maanta barnaamijka ayaa waxaan horta u jeedinayaa shicibka Djibouti soo dhanyay horta waan salaamayaa waxa kaloon iloobayno salaamayaa presidentkeena dalka Ismaaciil Cumar Geelle oo murahan hortaba soo saaray amba fikradda keenay soontarka noo furay halka isugu kaygeeyay hadan xafada joogno maxaan u malaynaa meesha maanta aan taaganahay waa meel Ilaahay lagu mahadnaqo maan gaadheen presidentkeena Ismaaciil Cumar Geelle xoog baan horta ugu mahadnaqayaa waxa kale oo isagana iloobin wasiirka dhalinta ciyaaraha oo markan Yemen ka imanay wallahi isaguna hooyo hiib nala garab joogo nagu sugeeyay oo jeegag nasiyay oo isaguna xoog noo soo dhaweeyay waxa kale oo salaamayaa isaguna federasooga atletismiga oo presidentka yahay Maxamed Axmed Sheekho wallahi waxaan leeyahay waan u xoog baan ugu hambalyeynayaa waxaan iloobin horta wallahi de kalabyaan aanaku oo inkastoo xilka qaranka aanahay hadana kalabyaanahay kalabyadeedii ma iloobi karayno sida anigu military ciidanka qalabka sida aan ka tirsanahay jarnaalada ciidanka qalabka sida ay u dhinyihiin wallahi sida jarnaalka sare ciidanka qalabka sida jarnaal Iskari Sheikh Ibrahim wa salaamayaa jarnaal Cali Xasan Kaamil waxaan kaloo salaamayaa kabtakayga wallahi Axmed Kamaale
oo xagaagii hore adisi raacay oo garab joogay markastana dhigib gelin badan isiyade markastuu arkana iga yiraahdo waxa doonaysid ani i weydii laakiin xoogaaga maal maanta la soo bax xoogaaga isticmaal gaara xoog baan isagana u salaamayaa hanbal aan u jeedinaya oo arun oo ninka saaxiibiga wuxuu sheegay warun maxamed horta waxa iska leeyahay wasiir madaxweynaha dalka oo furaysaa waxa hadanay soontar markaa aan tusaan noogu furay ayaan la soontar ka soo baxay ayaan markii guriga horta marka soontarka anagu soontarka ma ka soo baxnay soontarka la soo wada maray soontarka la soo wada maray loolanka iyo xagga hor kaga jira xagga hor kaga wali jiray dhan ciyaara soontarka ayaa la soo maray soontarka marka aan duu jirin maadaama halka maanta ma gaadhindi insha Allah halka horta kuma hadlayna marka yaa waxaan kala salaamayaa wasaaradda sportiga maxaadanay wasiir Xasan Badul Xasan Badul aadi aad wallahi isagu noogu sugay maxaadanay alaborka si fiican intii doono soo dhaweeyay oo heli hoob nala garab jooga iyo sheekho Brisan sheekho oo isaguna aad iyo aad wax waliba nala garab jooga oo aad iyo aad iyo Cornelkayga Maxamed Jaamac oo iloobi kareen isagu aad iyo aad isagu soo dhaweeyay maalintii xiradeena si fiican igu soo dhaweeyay oo si fiican qaabilay isagana aad iyo aad baan wallahi u salaamayaa kulliyana kun waxaan ugu leenahay hanbal yaayaan ugu leenahay ee inta hadda gaadheena Ilaahay inta markaysay ani barakeeyo inta soo socotana waxaan ni rajaynayaa ina guulo wanaagsan aad gaadhaan meesha himiladuna ay toogtana ina aad gaadhaan ina calanka jibuuta kor u qaataan maalka jibuuta kor u qaataan oo adduunka aad tustaan in uu jiro wadan jibuuti leeyahay runtii aad ayaan ni kana nigu mahadnaqayaa ee insha Allah waxaan ni rajaynayaa wax fiican oo markaysay horumar ayaan ni rajaynayaa dhamaan orodka rajibutin oradada rajibutin waxaan u rajaynayaa inay horumar u gaadho dawada la soo gaarnay gabagabadii barnaamijka ciyaaraha intaan ka bixin waxaan u mahadnaqayaa Cabdi Cabdullaahi buux oo isagu ku soo goleystay oradkii 12-aad ee carabta oo ka tirsan ciidamada ilaalada jamhuuriga sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Aadan Roble Jaamac oo isaguna kaalinta labaad soo galay oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo iyaguna dhamaantood ay ka tirsan yihiin xulka qaran ee juniorka ee loo diyaarinayo ciyaaraha shamada dimoodka iyo shamada afriika Marrakesh iyo Mareykanka ka dhici doona oo adis ay dhawaan ay tagi doonaan si ay halkaasi minimum ay u keenan waxaan u mahadnaqayaa iyo kale farsamada qaniintan soo gaarsiinaya codadka iyo sawirada inta dibu kulmi doon barnaamijka midba waxaan ugu dhaafayaa sida iyo nabadgelyo